waxa maanta magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlayay dowladiska Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta ee bariga Afrika ee DAAD shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada wasiirro xilibaano aqoonyahanno iyo bahda waxbarashada intii uu socday shirkan ayaa waxa xoog lagu saaray dowladiska Soomaaliya casharadii shalay laga bartay iyo tilmaamaha mustaqbalka iyadoo la soo bandhigay cilmi baarisyo iyo doodo Dr. Maxamed Cusmaan Maxamuud la taliyaha dhaqaalaha qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya kana tirsan golaha dhaqaalaha qaranka sidoo kale ah wakiilka u fadhiya jaamacadda qaramada midoobe ee gobolka bariga dhexe iyo geeska Afrika ayaa ka hadlay shirkan iyo muhiimadda uu lahaa dowlad iska Soomaaliya oo ah dhamaanteen inuu halkan noogu soo gabagabay shir inoo socday 2 maalmood oo ay noo qabteen madasha bariga Afrika ee cilmi baarista iyo horumarinta magacaydu loo soo gaabiyay dad shirka dhabahaantii waxaa looga hadlay arrimo badan oo muhiima oo xaaladda waddanka uu ku jiro taabanaysa xaaladda siyaasadeed xaaladda dhaqaale xaaladda amni xaaladda arrimaha bulshada waxaa la isku weydiiyay doodo kala duwan oo ku saabsan dhammaan qaybaha aan sheegay nuxurka waxa weeyaan in ummada Soomaaliyeed aqoonyahankeeda ay noqdaan kuwa u hagaya maxaal yiraahda u haya ilayska aqoonta iyo maxaal yiraahda ilbaxnimada dhabahaantii waxaa la yiraahdaa casharada iyo khudbadihii halkan laga sameeyey waxay wax ku kordhinayaan waxqabadka dowladda waxay wax ku kordhinayaan waxqabadka yacni hay'adaha iyo jaamacadaha dadku wadanka u leeyahay anigana waxay sharaf gaar ah anigoo ka mid ah guddiga dhaqaalaha qaranka iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha inaan halkan aan ka qayb qaadanay oo aan maxaa la yiraahdaa aan laftigeen contribution ka sameynay waxaan ugu baaqayaa dhammaan gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed in tacliinta lagu dadaalo tacliinta ayaa tacabka saxda ah Dr. Cali Sheikh Ahmed Gudoomiyaha hay'adda cilmi baarista ee DAAD ayaa u mahadceliyay kasoo qaybgalayaasha shirkan Erin ahaan markii aan fiiriyay 2 maalmood iyo bilihii la soo dhaafay oo dadka meesha fadhiya in badan hawshaas ay si xoog leh ay uga qayb qaateen abaabulkeeda tayayntiisa qabiil la qabto waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa tobanaankii khabiir oo doodihii filka dheeraa ee facab badnaa ee qiimaha badnaa meesha ka soo jeediyey 2 maalmood dhammaantiin oo ka kala yimid adduunka iyo gobolkeenan iyo bannaankaba ka kala yimid iyo in badan oo magaalada Muqdisho joogta iyo dalkeena gudihiisa dhammaantiin jazaakumullahu khayran waxaan aad idinku mahadcelinayaa dadaalka xoogga leh iyo duruustii aan idinka barannay runta marka la yidhaahdo oo faraha badnayd barnaamijkaas meeshaas aad ku soo khatinteen maanta wuu sii soconayaa kow biidnillaahi tacaala dad waxay ballan qaadaysaa dadka ugu badan oo maanta ka soo qayb galay iyo inta ugu badan oo imaan doontaa warqadaha meesha ka soo jeediseen waa wada akhrin doonaa waana idii soo celin doonaa annaga waxay nala tahay soo sheegayna oo waxaad ka bedeli doontaan soo sheegayna aynala quman yaani soo gudbin doonaa waxaan si gaara oo number 1 arun ahaan muasasa laydhaa sadar marka sadar waa iska toosan yahay oo Dr. Maxamed Cusmaan waa maqay aan malaynayaa waa fadhiyaha taqriiban waa ninkii dhagaxyaasha suuf saarsaarayay oo nagu ciyaaraya maanta weeye marka isagan aad iyo aad run ahaan ayaan ugu mahadcelinayaa shirkan ayaa waxaa laga soo saaray gabagabadiisa warmurtiyad si dowladiska Soomaaliya taabagal u noqdo waa in la kobciyaa lana tayeeyaa hay'adaha lafdhabarka u ah dowladnimada waa qodobka koowaad qodobka labaad dowladnimada Soomaaliya waa inay ku dhisan tahay mabaadi' ay ka mid yihiin wada lahaansho hay'ad qarannimo cadaalad matalaad dhowridda xuquuqda aasaasiga iyo xoojinta wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka bulshada waa in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ah diinta Islaamka dhaqanka suuban lana tixgeliyaa qaabdhismeedka bulsho wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin oo gabagabadii shirkan ka hadlay
ayaa bogaadiyay hay'adda daad ee qabatay shirkan. Marwa ku faraxsanahay marka ugu horeysa inaa ka soo qayb galo, sharafta way ii tahay, farxadna way ii tahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaa runtii hay'adda Bariga Afrika ee horumarinta iyo cilmi baarista. Intaas wax weyn waaye hay'addaas cilmi baaris wax horta naga maqan oo annaga nagu cayaaray oo dhibaatada noo geystay waxa waaye badanaa waxa aan ka shaqaynayno wax aanan cilmi baaris ku samaynin oo aanan iska ruugin oo aanan iska baarin ayaan maalin walba samaynaa. Marka maalin walba experimentation aan ku jirnaa, maalin walba daawo qaldan ayaan isku duraynaa. Marka research ha la sameeyo inta aanan yacni tallaabo la qaadin, ha la baaro maxaa khaldamay, cilmi baaris ha la sameeyo, markaas ayaa la ogaan karaa halka aanu kacayno iyo waxa aan samaynayno. Aniga ayay sharaf ii tahay, farxad ii tahay maantana meesha istoo istaago halkaana in la badiyo oo kulamada koran la badiyo ee dadka noocaan oo kaleeta ahna meelaha oo kalan ummadda laga hago iyo meelaha lamid ah. Dowladda Soomaaliya hadda ay jirtana annaguna dee bini aadan baan nahay, waxaan isku dayeynaa intii karaankeenna ah in aqoonta iyo cilmiga iyo inuu fahamku nahayo ayaan rajaynaynaa. Wixii aan qaladnaahuna waxa waaye waa ijtihaadnay, wixii aan nasiibnaana hadda lagu taageero. Shirkan intii uu socday ayaa waxaa la qabtay doodo la xiriira dowladdiska, iyadoo aqoonyahanadii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay ay soo bandhigeen aragtiyo xoojinaya geedi socodka dowladnimada dalka. Dowlad loo dhan yahay waa dowlad dadkeeda, shacabka iyo madaxdeedaba ay Ilaahay yaqaanaan subxaana watacaala. Meesha ay kasoo jeedaan ay yaqaanaan, qiyamka dhaqankooda suuban oo Soomaalida ay yaqaanaan, iyo meesha ay taariikhdooda kasoo jeedaan. Calaamadaha kale waa dad ku baraarugsan geyiga Soomaalida ay degto, muhiimadda uu leeyahay, sida nalogu quuri laayahay. Waa dad nidaamka iyo kala dambeynta jecel. Zikri Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.